سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت بضنعة فيما تام أي أن يدير رجينيا موقتهاي وحياب الدالي يوسى أما الدالي كنسفمشنا وما إنك استعد استعماشو إنا يكوكو أبوري كران إنا يكو أكوميليت قروبان شركاغا أكوميليشن إنا شركاغا يكو سمييان يكو بطان marka xadigoodu ku bato ee jirkaaga ay ku bataan ay kugu abuuri karaan compounds inay dajiyaan oo ay qabtaan raganimadaada awooddaada ninimada taasina ay abuurto inaad guul ka keeni weydo goobta ama ciyaarta sariirta ama qancinta xaaskaaga inaad ku fashiranto. Hadaba waxa abuurma saddex xanuun oo qofka ku abuura ama ninka ku abuuri kara raganimadiisu inay daciifto. Kuwan aad isticmaalaysa waa saddex. Hadday jirkaaga ay ku badaan saddexdan bay keenaan. Waxa ay keenaan high cholesterol level, cholesterol levelkaagu inuu kaco oo jirkaadama xanuunka cholesterolsha xadigiisu marka uu bato inaad develop garaysa ama aad qaato. High blood pressure, in cadaadiska dhiiggaaguna uu kaco ayay kuwani keenaan. High sugar level, in sonkorta jirka ku jirtaana ay kacdo ayay keentaa. Saddexdaasi waxa ay samayn karaan inuu kugu dhaco dhiikar iyo xanuunka sonkorowga ama macaanka aynuu naqaano iyo sidoo kale xanuunka kolestaroolshu inuu meesha yimaado. Haddaba kuwani waa kuwa si dheeliya aynu u qaadanno. Waxaa ka mid a sonkorta qeyrin iyo sidoo kale dufanka ama subaga iyo qofku inuu basado cusbada ama milixda. Saddexdaas ayaa marka ay jirka isku tagaan waxa ay sameeyaan accumulate, jirka way ku bataan, taasina waxay abuurtaa in raganimadaadu ay hoos u dhacdo. Haddaba muuqaalkani fariinta uu inoo sidaa waxa ay tahay si aynu u ilaashanno raganimadeenna ama si markasta raganimadu ay u xoogaysato, waxaa lagaaga baahan yahay kuwan inaad yarayso. Kuwan oo aad yaraysaa waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadkaaga guud ee jirkuna inuu ku ilaashado, raganimadaaduna inay kuu fiicnaato, xataa muuqaalkaagu inuu isbedeli waayo oo xataa adigoo da'daadu ay weyn tahay aad tahay stiil qof firfircoon oo dhallinyaranimo muujinaya oo awood iyo nashaad muujinaya oo qurux muujinaya oo dhammaan jirkiisi iyo organadiisu ay shaqaynayaan. Waxaad yaraysataa sonkorta saayidka ee jirkaaga ku dhacaysa iska yare, cusbada iyo subaga saayidkaana iska yare. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.